kulan ay soo agaasimeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed kaasoo looga hadlayay nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo dabartirida fikirka xagjirnimada kaasoo ka socon doona laba maalin ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan ururka haweenka qaranka qaybihiisa kala duwan, guddiga sharciyada, xafiiska madaxweynaha, guddiga haweenka iyo arrimaha bulshada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga dastuurka, guddiga shaqada iyo shaqaalaha, JCC iyo sanatarro ka socda aqalka sare ee haweenka iyo haweenka ciidamada militariga Soomaaliyeed. Waxaa intuu kulanka socda laga soo jeediyay khudbado kala duwan oo lagu soo bandhigay afkaar iyo aragtiyo ku salaysan xagjirnimada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Marwo Maryan Maxamed Amiin. Waxa ayna madasha ka sheegtay in xafiiska uu ka shaqeeyo horumarinta haweenka uuna wax walba u diyaar u leeyahay. Haween weynaha Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin nabadeynta, isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta fikirada xaq jiro. Xafiiska aan ka socdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu madaxda maanta ka yahay wuxuu aad iyo aad diiradda u saarayaa si haweenka wax aysan qaban in aan la qaban karin. 2016 Sebtembar wuxuu xafiiska qabtay shirweyne lagu soo saaray siyaasad qaran oo ka turjumayay doorka bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ku leeyihiin nabadgelyada, la dagaalanka xagjirnimada iyo wadatashiyada bulshada qaybaheeda kala duwan ee saameynta kula siyaasadda sidii talooyin badan loogu heli lahaa. Wuxuuna u furay xafiis gaar ah dulqaad iyo wadahadalna loogu magacdaray. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka haweenka baarlamaanka Muna Xasan Shibis iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Waxayna soo dhaweeyeen si wadajir ah kulankan ay doorka weyn ka dheelayaan haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyay ururka in ay kasalka ka sii wadaan shaqada ay shacabka u hayaan. Gabdhaha meesha fadhiya waxay u badan yihiin gabdhihii maalintii dalka burburay u istaagay oo maaragtay wax ka qabtay runtii Soomaaliya ama xamar, gaar ahaan maanta meesha uu joogo waa la soo gaarsiiyey. Inta ugu badanna waxaa soo shaqeeyeen gabdho ku shaqeeyay xabad, ku shaqeeyay dhib kasta, ku soo shaqeeyay oo u dhabar adeegay Ilaahay intuu oofsaday maahna intuu badbaadiyay, weli u taagan inay dalkooda u shaqeeyaan. Runtii waxa waaye wax la heli kara ma aha. Hooyinkii howlaha aad ugu shaqeyn jiray degmay iyo xaafad iyo laan, intaas ayay ahaan jirtaa maleynaya in buubaabada iyo dhaqdhaqaaq ay lahayd. Tabeelooyin waa wax aad u fudud la garan karo cidda xaafad ku jirta, cidda ku qarsoon, cidda soo gasha. In aan qayb ka helno maamooyinka kulliiba doodahooda dambe si gaar ahaan inaan naga laftigana cusubi doon. Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwo Batuule Sheekh Axmed Gabale, iyada oo sheegtay in haweenka lafdhabar u yihiin bulshada, islamarkaana ay mudan tahay in la qadariyo lana siiyo mudnaanta ay leeyihiin. Waxayna dhiirigelisay haweenka soo abaabulay kulankan lagu daafurayay dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo afjaridda xagjirnimada. Dhammaan kulankeennan maanta oo aad arkaysaan halkudhega halkaa ku dhegan ee ah doorka haweenku ay ku leeyihiin abniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, waxaa maaragtay ka dambeeya oo maaragtay aan isku dhaarsanay haddaana gabdhaha Soomaaliyeed xoogag wadaniyiin ah oo haweenka Soomaaliyeed ah oo u adkaysan waayey dhibaatada ummaddu ay maaragtay ku sugan tahay, oo ahaa in la daryeelo, la garab istaago, lala shaqeeyo ciidanka ummadda Soomaaliyeed naftooda u huraaya oo cadowga la dagaalamaayo. Dhabtii waxaan ognahay dadka maaragtay ciidamada ee ka hawlgala ee dhalinyarada u badan waa ilmaheenni, sidoo kale kuwa lala dagaalamayana waa ilmaheenni annaga dhalnay. Labada dhinacba kii ka dhintaa wuxuu ka dhintay hooyo Soomaaliyeed. Hooyo kasta ama ha dhasho shabaab ama ha dhasho ciidankii maaragtay daafici lahaa dalka, habeenka midkood dhinto, habeenka murugo lama seexato, inta nolosheeda ka hartayna waxay ku noolataa xasuus iyo xanuun iyo ur ku taaglo weynta ay weyday cunugeeda iyo meesha uu ku dambeeyey oo ay waxba ka qaban karin. Khadra Cali Jimcaale, Star TV, Muqdisho.